halkan waa saldhiga xamar jajab ee gobolka banaadir waxa warbaahinta kula hadlay ama shir jiraayid ku qabtay afayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdi Fitaax Xasan Aadan iyo sidoo kale xirlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Buule Kamey labadooduba waxa ay si adag kaga hadleen xabadaha la rido maalmaha xurriyadda iyo dhibaatooyinka shacabka ee booliska Soomaaliyeed Cabdi Fitaax Xasan Aadan oo ugu horeen hadlay waxa uu sheegay in uu la soo qabtay ilaa 17 askari askar gaaraysa kuwaas oo ku eedeesan in ay rideen xabado waxyeelo ay ku soo gaartay dad shacab ah ugu horeen waxa hadli doona afayeenka booliska Soomaaliyeed waxaana ku xigsan doona xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida isagoona sharaxay waxyaabaha ay ku soo eedeeyeen ciidamada la soo qabtay waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shaqsi kasta oo xabad rida goobta doona hakarida soo qaba kuma liini kaliya noo farmuuqo waxaan tiraahdaa shaqsigaas riday meeshaasuna ka riday waxaan ka qaadi doonaa talaabo ku habboon insha Allah waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobay inay xabad ridaan xabada rido haddii aad koonaha magaalada ka rido kooneeda kale qof shacab ah wax ku waxyeeloobo waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas'uul ka tahay adigaana dusha saaran doona mas'uuliyadeeda mana u istaageyno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido war xabadaha walaalkaaga dhibaateynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabba xanuunsan dhibaateynaya kadaan ku leenahay haddaad ka deyn weysan insha Allah sharcigan ku qabasiin doonaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaan talisyada laamaha amniga ina sugidda iyo militarigaba waraaqaha la wadaagnay sharcigaas waa isla qabnaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sira ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaa inuu u dabaaldegayo xurriyadda aan sida aad wada ogtihiin caawa saqda dhexe markay tahay waxaa soo gelaysa 1 Luulyo waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya islamarkaana la mideeyey ay midoobeen labada gobol waqooyi iyo koonfur waa maalintii xorriyadda Soomaaliya sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaa la rido iyadoo leh dabaaldeg baan u rideynaa hadda ka horna digniin waa ka bixina waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamadda loo gudbiyey wax yeeli karta sida aad ka warqabtaan habeenkii dhaweyd ee 26 Juun waxaa dhacay xabado macna darro ah waxaa loo soo xiray 9 nin dad baa wax ku waxyeeloobay 9 nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey maanta waa idinka arkay warqadii xabsi gudbintii kaalsarisooni waa kana ma ila fahamtay halkayga sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegay mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaa la rido xabad bilaa macnaa markaan laatiin shaqo ku dhacayso oo qof dambiile ah dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taasi waa taa shaqsi waa laakiin midda guud oo magaalada dabaaldega loo ridaa leeyahay taasi waa mamnuuc sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan qodobada lagu eedeeyey 9 nin ee ku xadgudbay digniintii hore loo baxshay waa xeerka nabadgelyada guud ordinamento public secreto ama public order law qodobka 7-24 caawa ay ku beegan tahay 1 Luulyo ayaa lagu soo aadiyey amarkan iyadoona looga digay ciidamada guud ahaanba in aysan ridin wax xabada ah Cabdisalaam Juule Shaakir Darsan TV magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet